isha gubernaa kowka ah wejiga ilaahay aniga dowladda aniga xaggeyga I'm big man wallaahi billaahi laana waddanka ma ka tegin weligey waddanka ma ka tegin aniga weligey waddanka ma ka tegin axad walbana waddankan u duceeyaa iyo soomaalida inaa ilaahay qalubtooda burcad isku mariyo wallaahi hadha yelsanina haddana waxaan ku darsaday idinka inaan barnaamijni abuuro I'm big man you know me Let's back make fashion have. Okay. Waxaan u soo naqeynaa saddexdan gabar walaal hilmaami ba maskiimanka. Okay. And at below. Suuga wax yar yaa heer waxa ayaal aan badda suuga. Salaam dadka. Salaam alaykum. Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Aniga magacayga Ikraam Mustafa Xamguure ka socota degmada Dhirkeele gaar ahaan Nuur Adduunyo. Nuur Adduunyo, maasha Allah, heer Nuur Adduunyo waaye. And barnaamijka maxaa awada ku qoreysaamayno? Si fiican. Maxaa ugu soo talagashay? Yes. So. Dareenkaygu soo rabo, garowaan diidayaa, anoo gaarin gurigeygii, ma sirintu I galo, galgasho hurdada, ani waaya ma rabo, noolahana ku tiro, murtida labo. Gacaliya ilamaba gudboonay tamaankageli maasha allah maankiisa waa geli waa ku aruuriyay wilibe n maasha allah geeska kale maya geeska kale waxyarantu soosi kadaa haye haye asalaamu calaykum sande saamarka u dhawow assalaamu calaykum wa calaykum assalaam waraxmatullaahi wa barakaatuh magacaa sheek magacaygu waa samiiro xuseen maxamed samiiro xuseen maxamed samiiro xuseen maxamed waa sikiyaadana ma aad sikiyaad meesha caadi u joogso magaroofan ku dhawow maasha allah samiiro barnaamijka masraxa awada isku horeeya si fiican allah yaqalaykum maxaa noogu soo talagashay hees yar hayso مرومي صح عم سن صح نيو ما شاء الله دير سو كره قربه والله بالله سميره هي حمتا انت يا هليشا انت حما سمير صح حمتا انت يا هليشا انت حما كوفغن maxaan u jiray xiriirka agtaada anoo anigu wixiisay intaan dumarnimo xishooday xogtaada maxaan wareystay way jacaylka haddaan xurmiyo xanaasha haddaan xaqsiyo weliba xeerkiisa dhowro midkaan qalbigii ku xiray iskayga midkaan ku saray midkaan xushayn jeclaaday xumaan bayntu ka dhowro miyuu xalu heli jacaylka xiskiisa intuu siyaarta miyuu caashiq xaggiisa xusiyo u sameyni taal maasha allah maadaama waqtigaas nagu yar yahay lamadaan gabdha anta jino ha anta jino maasha allah dadka salaam saddexda magac u sheeg awalan assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu magacayga waa siciido cali axmed kale maslaxa markii labaad aa imaanaya waaye intay ku aragti leen isla hooya xaafadadoona mataga aniga waa cabsadaa xamar weyna ma moodi
أنتي كو أركتين أستويا عوضنا وفيري أمريكي سوفير سوق جس وإمادي أنت ما هنا نعم. أبشر دون توصل كرتي عوضك ولا ما هنا هيا جينا إن شاء الله إن هيس يروب الدنيا أهل كان كقال تابينك يبوري صرت وح مخادي باق هذا والله بالله ما شاء الله هيا سعى dulkaygiyo kilaygu dhalayo hon ku dhaqaaq barto kaado fin maaye dhan kalo qalaad kugu dhaafsan maaye intaanan dhiman layka dhexgaline intaanan dhiman layka dhexgaline dhar waxaan ku marayaa inaan ku dhintaayo hon ka dhiciyo cadowge dhamac lagu shidwaa kii kugu dhashee dhul shisheeye kaa jecel maanta waa dhabtiyo ka dhoofin maaye hon kugu dhimanayaaye intaanan dhiman layka dhexgaline intaanan dhiman layka dhexgaline dhar waxaan ku marayaa inaan ku dhintaayoon ka dhiciyo cadowge maasha allah dhar waxaan ku maraa tiri inaanku ka dhiciyo cadowge anku waxay ala roorin lehdo okay ya salaame wax kalma haysaa هيا سلامي حسلامة أمد صوماليات مالك استيجوكتو كو cool.